ولفاقد هذا الدعوان إنسان دعوة غير ملو بعد جوكتان وحنسوق عن قبيه قدم بيا عن كفر عن قيني إن حبين تاني وحيا به قوة وين يا راح كدعي أما السوق وذكر يا قبي قال أستاذ سلو عسنا أدي ولو دمان دعوة عشان وسلام ملك استجوان أستاذي وحيا به وين ما أنت إن فلان قين دون حكم ده بريمير ليج أو دبلو أم بقى هذه إن حالي ولبا كلن كي جوهر يا رت كوحد أرسنال وجهة كوحد كريستال بالاس إن كورن بلا وشاد بريمير ليج بلا وشاد أرسنال يكلن كودي كوبات يقول جاري horyaalka inta san bilaaban ka hor hadalheen waxin barsana waa kan oo hadalheen inta badan caalamka markuu bilaawday kadib waxa ka dhalatay hadalheen aan caadi ahayn sababta kooxdi bandhig fiican ku jirta ciyaarihii tijaabada ayaa gool ku dafurtay markaa hadalheen inta premier league cirka si gashay ee arsenal guushay gareen moralka sare u sii qaaday xilli ciyaareedkan ustaadi qabcadaadka arteed soo bandhigay kooxda arsenal mal dhig kara sanadkan waa mid ka mid ah kooxaha horyaalka u tartami kara dabcan ciyaartii arsenal laba gool ay war ku badiyeen hal kulan waa lagu ma qiimeyn karo laakiin tahliilka la sameeyay horyaalka intuu soo bilaaban ka hor waxa ay saadaasha in arsenal xilli ciyaareedkan uu tartamayso kaalinta afraad oo xulb step by step way arsenal hadda lama dhig karo waa koox horyaalka tartamayso laakiin horyaalka waa koox kasta tartamayso 20 kooxood oo ka dhahay horyaalka laakiin markii tabar wax lagu saleeyay arsenal targetkeedu wuxuu inuu ku dhameystan 4 sare kawaran qaab ciyaareedku soo bandhigay William Saliba oo arsenal dib ugu soo laabtay amaana ku maqnaa kooxdiisa waliba noqday xidigii garoonka ugu wanaagsanaa kulankii xalay dabcan Saliba waa isla arkay waxay noqotay wax la yaab leh in la siiyo laacibka garoonka laakiin shaqadii xalay mid ka weyn oo kasoo qabtay Faransiiska inta badan laakiin horyaalkaas lama muuniyo waxaan ognahay xilli ciyaareedka markuu maqsiili ama kula joogo waxaa la siiyay dhalinyarada kan ugu fiican Faranja League 1 progress ku sameeyay wuxuu lagu yeelay xulka Faransiiska labada sano ninkan dul qaadin arsenal ama lagu dareeyay ugu dambeyntii hadda waxaan islay arteta marka lama diri doono bandhigu sameeyay awgeed ustaadi dhinaca kale suuqan firin doonaa ka waran chelsea waxay heshay difaac bidix ka ciyaara ay kasoo qaateen kooxda brighton waxay ka kor qaadeen kooxda manchester city ka waran qabcareedka chelsea laga filan karo sanadka chelsea always waa tiim mar walba u taagan tartanka sine u tartamaan baahi badan hadda way ka muuqataa sababtoo ah horyaalka dhawaanahan chelsea ma aysan qaadan waxayna arkeen in tartan horyaalka uu ka dhaxeeyo laba kooxood oo kaliya liverpool iyo city sanada u dambeeyay taasaa keentay markan in garab bidix ka ciyaara lacag fara badan inay kasoo bixiyaan una dheertay koulibaly iyo soo qaateen sterling wali suuq ay ku jiraan ani waxaan isleeyahay chelsea si fiican isku dheelitiray awooddeeda waxay ka warqabaan koox kastan ee suubeysa marka fadhi uma yaalo chelsea dhinaca kale united ka ustaadi ronaldo wali sheekays meel uma dhicin ten hag wuxuu leeyahay wuxuu ku adkeysanay ronaldo inuu siin karo fursad kale uu ku ciyaaro kooxda unitedka ka waran ronaldo isagana wuxuu rabaa inuu ciyaaro champions league ronaldo waa la ogyahay inuu banaanka soo dhigay mowqifkiisa ku aadan manchester inuu ka tagay laakiin sidoo kale waxa ma aysan u noqon marka haddii sida arabta wax ku noqon waxa qasab kugu ah sida laga badin waa in la sameeyo hadda tababarka kooxdu bilaabay wuxuu noqday in kooxdi ka mid ah macalinkii shirka jiraa ugu dambeeyay amaanay taasoo laga fahmi karo marka ciyaarta ugu horeysa premier league manchester brighton wajahayaan in la shaki ronaldo ciyaar doono ayadoo ay sii jirto in marshall uu ka dhaawacan yahay haddana xasan oo saasatay meesha laga ma saari karo ninkan go'aankiisa hoosta kaga xariiqan yahay waa ka tagaa manchester walow chelsea la aaminsan haddii chelsea oo bamiyan qaataan bayern ay diideen waxaan isleeyahay ronaldo inta uu qasbi doonto inuu sii joogo man united dhinaca kale lewandowski taageerada kumanaanka oo soo baxay garoonka new camp isagana uu hadlay si cajiib ah hadlay markii sagaalada lagu doonsiiyay ka waran lewandowski sanadkan bandhigiisa isbain waxaa tusaalena ugu filan baarashana xilli ciyaareedka waxay la daal dhacayeen garoonka in la soo galo 20,000 imaanayeen laakiin ninkan soo dhawaantiisa keliya 55,000 ilaa iyo 60,000 intuu u dhexeeyo qiyaas ahaan soo galay marka yididiilo badanaa taageerayaasha ka muuqato waxay ku qanaceen saxiixyada uu sameeyay gudoomiyaha iyo macan shaafi oo sanadka wal qaybi ugu dambeeyay naadiga dhisay iyo ninkan saxiixa weyn la keenay marka waxaan qabaa taageerayaasha baarashana waa banaanka u soo baxeen waxay sugaan waxay tahay waa natiijo fiican in badan aad u qanacsanyihin si fiican ustaadi qabaadda maan soo gaarnay premier league oo u bilowday saadaasha ka waran sanadkan afarta kooxood ee horyaalka mid qaadi karta kooxda labaad geli karta iyo labada kale xigsan badan xasan oo saadaal waxaa lagu saleeyay horta sida loo kala awood badan yahay iyo sidii uu horyaalka soo ahaa sanadii ugu dambeeyay saadaasha ugu badan oo dhammaan shabakadaha kala duwan ay bixiyaan ingiriiska waxaa la isku raacay city in horyaalka difaacan doonto meelaa la dhigay liverpool waxaa laba kooxda labaad oo dabcan tartanka la geli doono second ku dhameysan karto ama haddii in case city musiibo ku dhacdo liverpool waa qaadi karto chelsea waxaa leeyahay tottenham iyo united iyo waxaa leeyahay arsenal ayagana waxay u dagaalami doonaan top 4 inay labadaha dhameystiraan sida u badan tahay macnaha tahliilka la sameeyay laakiin saadaal wax lagu ma qiimeeyo seasonkan wuu dheer yahay wuu ka duwan yahay kuwii kale sababta nasiina koob aduuna la ciyaari doonaa oo soo dhex galayo ilaa wuxuu socon doonaa dabyaaqada may ee sanadka dambe marka waa horyaal aad u dheer waaye tahliilka la sameeyay waxaa saameyn ku yeelan karo isbedelada koobka adduunka dhaawacyada dhici kara iyo daruufaha imaan karo marka saadaal ma dhawaal saadaasha ma dhawayn badan aad iyo ustaadi aad umaadsan tahay nagta kusoo xiri doonaa daawadayaal
البرنامج كنا فقدت عيارها عن كو قادنا شيء كوين بدن كل ما ذل عيار الدونه يكو بريمير ليج أو ريال كاسي أو حال فورما واللي بأرسنال يقول كفرت أستاذ كقابل على قابها دم ببرامج عن كانوا كلا إنتان سوقي ما عندهن داودل نبتكلم.